fanaanada caanka ee Maryan Mursal Ciise oo in muddo ah dalka dibadiisa ku maqnayd ayaa dhawaan waxay soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa hase yeeshee markii ay Hargeysa soo gaadhay xanuun ayaa ku soo booday telefishinka Sahan ayaa ku booqday mid ka mid ah isbitaalada ku yaal magaalada Hargeysa oo fanaanadu hadda taal bal waran waxa weeye anigoo caafimaad qaba ayaan ka soo baxay magaalada London diyaaradii waxaan soo raacay Ethiopian Airlines markaan dhowr saacadood soo soconay aan meesha kale to aan ka bedelinayna Hargeysa uga soo bedelinay aan joogno ayaa wax stroke adu meelisid baa lug iyo gacan iga soo booday way cuslaadeen lugta iyo gacantii waan soo degan karin waan jarjarti wiilashii Hargeysa u soo socday ay soo dajiyay kulligood oo dhinta isku ka tageen dabeetana sidaas aan ku soo degtay alxamdulillah isla markiiba dhakhtar baa la yeelo orday waad fiicantaa la yiri waliba alaabtan stroke hadii ay bidixda kaaga dhici lahayd maba kabsateen baa la yiri midigtu way fiican tahay marka gacmahayga waa kaas labadaydi gacmood lagu waa kuwaas laakiin adigu lugtaan xoogaa qaadi kar lugta xoogaa ay dhibaysa laakiin gacmo waa kan way soo fiicnaanaysa marka alxamdulillah ilaahay qadartu keeno alxamdulillah baa lagu dhaha ujeedka aad markii hore u socotay Hargeysa u imanaysay maxay ahayd waxay ahayd ujeedku laba wiil oo aan dhalay oo masalaha guri ku leh ayaan lahaa aad wiilashii u soo guurisid oo gabdhahoodii Soomaaliya uga yimaadeen Muqdisho ayaan waxaan lahaa meeshan ku aqal gali aniguna waxaan isla caan geel meesha ayaa lagu lisaaba liiri caanaha geel ka soo dhirig oo meesha ku soo baashaal ilaahay gurigii oo dhan maalin adigoo daqiiqadan joogay isla markiiba dhakhtarka la keenay wixii aniga riyadayda ee heedo dhanba wax yar kama aan arkin laakiin wiilasha naagawoodii waa la joogan laakiin aniga raaxadeydii caanahayga geel nacbi lahaa iyo waxba iga hor yimid ilaahay baa keenay qadartaana alxamdulillah rabbil caalamiin si wanaagsan hadda waxa igu maqaalaa in dib u noqonaysa hadana oo xaaladaada caafimaad wallahi hadii afar bari baan joogaa maalin walba iskaan baa la gudbinayaa maalin walba daawo la soo qorayaa tana kugu fiican iyo tan ilaa hadana wax fiican kama hayo marka lugtii way dhaqaaqi laadahay xoogaa way culus tahay marka inta dhaqaatiirta meelaha ay daawadu taalo ayaan dib inta ugu noqdo waxaan rabaa inaan intay goorta iska daaweeyo lugta ay ugu daran waliba gacanta maalintaan imaanay aad bay cuslid way fiican tahay aad bay igu daaweeyeen cid wali ku soo gaadhay ama dhinacii fanka ama xukuumadda oo ku ma jirto anaa badiiday in xukuumadda dhibtoodii baa ka badatay marka hadda inaan dhib kale aan u saayidiyo ma warabo xukuumadda iga toodii qaba dhibtoodii bay qabaan ilaa maalin walba oo jeeda wax ay balay ku dhacay hadda marka waxa weeye ilaahay maarta khayr ha siiyo meeshooda iska joogaan aniga waxa waaye wixii alla ii gartay baan noqonayaa yeesan isdhibin waad ogtahay hadda fankii Soomaalida oo dhan waxa la yiraahaa dib ayuu u dhacay bal ka waran hadda baba gabdho yar soo baxeen oo caadi aan ahayn oo jacayladii ugu dambeeyay ka shaqeynayay warniyo amus baa ku dhaaf fanka hadda waa shidan yahan ku dhaaf hadda teenage-kii oo dhan iyo 24 saac Facebook iyo balay laga shaqeynayay hadda shidan yahay oo doorkiini malaha waqtiga doorkeeni waxaan reer baadiye hatta labadii jecel oo ku jeclaa wiilkood ma aan dhijir reer baadiye hadda indhaha la iskala baxaya bulsho badan ayaa markii la yiri Maryan Mursal ayaa xanuunsanaysa fariin xadinay gaadhay maxaad ayaga kuwaas leedahay waxaan la iska farxa Maryan Mursal waligeed bahabi beeskeed farxaanad beeskeed hadii ilaahay dhibaato keenin caawida ka dhiman ka Maryan Mursal waxa uu Allah qadaray marka wixii ilaahay qadaray alxamdulillah lagu dhaa isoo duceeyay kaliya intaas ba faa'iido laakiin waa iska baashaalooya hadda farxadeyda waa u jeedin waa iska qoslooya ilaaha keen sheekadan أحمد عبد الرحمن حرسي هيلو قدوميها تلفزيون Sahan oo isaga laftiisu fanaanada soo booqday ayaan kelmadiisa siinay marka horeyse caafimaad sareecan baan ilaahay u weydiinayaa Maryan Mursal Xaaji Ciise Bootaan oo aan leeyahay ilaahay caafimaadkaagii imika caafimaad taama baad haysaaye inta dhimana ha soo buuxiyo ilaahay baynu uga baryaynaa Maryan waa legend waa qof aad iyo aad qalbi wanaagsan waa qof xariira waa qof duu wanaagsan waa qof ka isbartaan waligii aanu ka xiiso goynayn oo u bohliyoobayo waqti badan baan Maryan isnaqaanay ta kale markii u horeysay Soomaaliland 2001 dhamaadkii 2002 waxaan wada joognay radio Hargeysa sugnay hal barnaamij oo weyn baan wada duubnay habeenkina tiyaatarkan ku wada duubnay maalintii markaa qaybta waaxda filmadan haystay ajeed la yaab laanu sameynay waa maalmihii tagi jirnay xabaashi Cabdilaahi Qarshe Allahu naxariisto
guduuda gurigeediyo musharoorka roob baa da'ayo aad ku maydhatay cabdillahi maxamed cali markaa wasiiraha hargeysa kilaab baa kusoo degtay dadkoo dhan baa jecla markii dambena sinema hargeysa national cinemaha show aad u wanaagsan radio hargeysa live laga dhigay habeenkii live bay radio hargeysa ay u sii deynaysay aad ba loo jeclaystay imikana loo jecel yahay ilaahay caafimaad ha siiyo aad baanu ugu baraynaa caafimaad waxaan leenahay intaa maxayday aad joogtana waa kaa warhaynaynaa waa kugu soo noqonaynaa ku imanaynaa dhakhtarkaagii gaarkaana insha allah waad ku noqon doontaa Betri Kosar telefishinka Sahan Hargeysa.